Imaaradka Carabta ayaa noqday dalka ugu horeeyay ee Carabta ee lagu hawlgeliyo warshad laga dhaliyo tamarta nukliyeerka. Mas'uuliyiintu waxay sheegeen warshada tamarta nukliyeerka ee Baraka ay dalkaasi ka qabtiri doonto baahida korontada. Sheekh Maxamed bin Rashid Al Maktoum, madaxweyne ku xigeenka ahna ra'iisul wasaaraha Imaaradka, ayaa talaabadan ku tilmaamay mid taariikhi ah kadib markay noqdeen dalka ugu horeeyay ee Carabta ee ku talaabsaday inuu isticmaalo korontada laga dhaliyo tamarta nukliyeerka. Waddankan oo soo saara shidaal badan ayaa rajaynaya inuu ku guuleysto qorshaha ah inuu dheelitiro baahida dhaqaale iyo midda deegaanka marka la gaadho sanadka 2010. Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudheelada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.